iga cali ilaahay naxariisi jirnaa ka waraabiyo ducay inagu leedahay inaynu u ducayno ayay runtii inagu leedahay waajib inagu ah ducada wixii ka sokeeya anigu kulley taariikh nololeedkeedii odayaasha inta badan sheegay waxaa kaloon inta muuse cali faruur sheegay ku darayaa radio argeysa khadri waxay ka ahayd narrator mar bay wariye ka ahayd waqtiga dhalatay waa 1980 iyadoo yar bay fanka kusoo biirtay waqtiga dhalatay waa 1980 intii waxay ka dambeeyey 2004 waxay ka dambeeyey fanka kulley shaqo kumay lahayn qof iska cibaadaysta oo marwo oo degan ayay ahayd ifka shan caruura bay kaga tagtay 3 wiil iyo 2 gabdhood ayay kaga tagtay oo qaarkood reere leeyihiin dee waxaa ahayd gabadh marwa oo dhisan oo dhaqan intii dambena qof kulley cibaadada ilaahay aad ugu dadaala ayay ahayd way soo xajtay kulley intaan ugu hayo 3 goor xaramka ilaahay way tagtay oo dambidaaf maxaan ku lahay ilaahay ha uga dhigo ha siiyo ilaahay naxariis jirna qadarada daahir cigaha ka waraabiyo innagana ilaahay ha inooga daboo naxariisto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland